warsaxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada midowga afrika ee amison ayaa looga hadlay diyaaraddii maalin ka hor ciidanka etoobiya ee ka tirsan howlgalkaasi ay ku soo rideen degmada bardaale ee gobolka bay qoraalkani oo soo saaray madaxa guud ee ciidanka amison ahna wakiilka midowga afrika ee soomaaliya ambassador francisco geteno madria ayaa lagu sheegay inay fududayn doonaan baaritaanada socda si loo caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaasi sidoo kale amison ayaa tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada 6 qof ee ku dhintay shilkaasi diyaaradeed warka ka soo baxay xafiiska madaria ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ay gaadheen hogaamiyaasha soomaaliya kenya iyo etoobiya diyaaradda ka tagtay baydhabo waxaa saarnaa ilaa 6 qof waxayna ku sii jeedeen bardaale oo 300 kiilomitir waqooyi galbeedka ka toosan caasimadda muqdisho howlgalka midowga afrika ayaa soo dhaweynaya go'aanka ay gaadheen hogaamiyeyaasha soomaaliya kenya iyo etoobiya oo ku saabsan baaritaanka shilka ugu dambeynba warsaxaafadeedkani ka soo baxay amison ayaa lagu yidhi waxaanu rajaynaynaa inaan sii wadi doono wadashaqaynta aan la leenahay dowladaha soomaaliya kenya iyo etoobiya cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudud wararka telefishinka caalamiga star tv